daawooyin noocee ah ayaa loo isticmaalay fahma fiicanay, kuwaas oo sababay in ay miyir daboolanto lagana duubo muuqaal aan shaxuma ah. Haddaba sidee ku ogaan kartaa haddii daawooyin noocaasa lagugu daro shaax ama cabitaan? Layskuna dayo in adiga lagugu suuxiyo si lagaaga duubo muuqaal aan shaxuma ah. Haddaba gabdhow, maxaan ka baran karnaa dhibaatada ku dhacday fahma fiicanay? Waxaan idin siin doonaa talooyin idin anfacayo aadna ugu hortegi kartaan dhagarta ragga qaar ay dumarka ku sameeyaan, iyo qaabka aad ku ogaan karto qofka dhagarta kula damacsan iyo qofka wanaagsan oo jecel mar walba horumarkaaga iyo wanaagaaga. Haddaba si aan idinkugu faahfaahiyo wax badanna aad uga faa'iidaan muuqaalka hal isgaarsiiyo, si aan loo dhibaataynin walaashaa, gabadhaada, eedada, habaryarta, fadlan muuqaalka like saar una sheergare si ay wax badan gabdhaha uga bartaan. Ugu horreyn, maanta mawduuceenna wuxuu ku saabsan yahay wacyigelin. Wacyigelintaasoo ku socota gabdhaha Soomaaliyeed ama dumarka Soomaaliyeed, waayo muuqaal waxaan arkay anshaxxumo ah oo lagu sameeyey gabar walaasheen ah. Haddaba sidee ayaan uga hortegi karnaa dhibaatadan mar walba soo noqonqotay oo gabdho badan ay la kulmeen, qaarkood ku qasabtay in ay naftooda halis geliyaan, sidoo kaleeta looga qaato lacago badan oo laaluush ah oo mar walba lagu yiraahdo muuqaalkaaga ayaan baraha bulshada keenayaa, haddii kaleeta waa inaa intaasoo lacaga dhiibta? Marka intaysan dhibaatadaasoo dhan dhicinin oo gabdhaha aan foolxumadaasoo dhan loo geysanin oo aan muuqaalkooda meel walba lagu soo daadinin, sidee ayaan uga hortegi karnaa dhibaatadaas ku dhacaysa gabdhaheena Soomaaliyeed? Waxaa jiro daawooyin badan oo loo adeegsan karo qofka dareenka inuu ka tago ama uu ogaal beero, si jirkiisa loo isticmaalo ama wax walba loogu sameyn karo. Inta aanan gelin daawooyinkaas waxa ay yihiin iyo sida lagu ogaan karo dhadhankooda marka cabitaan lagugu daro, horta marka ugu horeyso waxaan ka baranay dhibaatooyinkan loo geysta gabdhaha Soomaaliyeed ee hadda ugu dambeyso fahmo. Fiidiyogan anshaxumada ah ee laga duubo walaasheen wuxuu cashir u yahay gabdhaha kale ee Soomaaliyeed, waayo ragga qaar waxaa jira ka faa'iideysta marka ay dumarka fursad ku helaan si ay uga duubaan muuqaalo, kadibna muuqaalkaas ay u adeegsadaan inay ku rakaateeyaan oo lacago uga cunaan. Marka raggaasi qaarkood sameeya foolxumada iyo anshaxumada, waxay ceebeysteen raggeena Soomaaliyeed oo aan wada xumayn oo intooda badani ay wada fiican yihiin, laakiin ay ku jiraan rag xun oo sida ninkaas oo kaleeta ah ama raggaas isticmaalay muuqaalka gabadha ka duubay oo kaleeta. Marka waxaa muhiim ah gabdhaheena Soomaaliyeed in ay mar walba taxadaraan, kana taxadaraan in aan loo geysan dhibaatooyin lagana duubin muuqaalo kuwan oo kaleeta ah. Haddaba sidee ku ogaan kartaa ninka xun iyo ninka fiican oo ilaalinayo sharaftaada iyo wanaagaaga? Haddii aan hormarino ninka xun, ninka xun waa nin xun mar walba wuxuu ku dadaalaa ama mar walba wuxuu kugu dhiirigeliyaa xumaha inaad samaysid, sida inaad madaxaaga qaawisid, inaad adigii oo aan si fiican u asturnayn aa muuqaalo inta iska soo duubtid ama sawiro aad iska qaadid aa u soo dirtid, inaad hoteello kula kulantid, inuu mar walba kugu dhiirigeliyo inaad gurigiisa kula kulantid. Marka aad tiraahdid gurigeena aa ku kulano, wuxuu ku leeyahay anigu gurigaaga uma socdo, waa xishood badanahay, waa cabsanayaa, marka waxaa wanaagsan inaad gurigeyga igula kulantid. Ninka saas hadduu ku yiraahdo oo mar walba uu danaynayo in aad meel cidlaa kula kulantid, inaad hoteel u raacdid, in aad jirkaaga qaawisid, ninkaas ma aha nin fiican, ma aha ninkaas nin wanaagaaga ka shaqeynayo. Waa nin mar walba ku dadaalayo in foolxumadaada iyo xumaantaada meel walba ay ku faafto. Ninka wanaagsani mar walba wuxuu ka fikiraa inaad xijaabkaaga wadatid, inaad asturnaatid, inaad gabar wanaagsan noqotid, inaad gabar lagu daysado noqotid, inuu mar walba kugula kulmo guriga uu jecel yahay. Ninka wanaagsan ma jecla inaad hoteel u raacdid, inaa asaga iyo saaxiibadiis meel u wada raacdid oo aa meel kula kulantid ma jecla. Ninka wanaagsan ma jecla inaad guri cidlaa ku wada kulantiin, waayo wuxuu ogyahay guri cidlaa haddii aad ku kulantiin inuu shaytaan saddexeeyo idinku noqonayo, shaytaan idin soo dhexgeli karo. Marka ninka wanaagsani waa ninka mar walba ku dadaala, kuguna dhiirigeliya is-astur, masawiradaada meelaha ha wareejin adigoo xoogaa wax kaa qaldan yihiin, aan gurigaaga kugula kulmo, waalidka ibar, walaalo ibar. Waa nin mustaqbal ninkaas kaale oo nin wanaagsan ah. Laakiin kii aan soo sheegay, kaas haddii uu noqdo midka aa baratay, waxaan gabdhaheena Soomaaliyeed kula dalinayaa in ay iska ilaaliyaan nimanka xunxun oo mar walba waxyaabaha xumaatada ah ku dhiirigeliya. Haddii aan usoo gudagalo muhiimadda cashirkan oo ahaa daawooyinka qofka lagu suuxin kara, maxay tahay daawooyinka qofka lagu suuxin kara ama miyir dabool ku keeni kara? Waa daawooyin aad u fara badan. Daawooyinkaas waxaa ka mid ah daawooyinkan la yiraahdo barbiturates, daawooyinkan la yiraahdo ketamines,
sidoo kale ee daawooyinkan benzodiazepam waa kamid ayaguna sidoo kale ee daawooyinkan xasaasiyad oo kale hadii aad qaadatid overdose ama wax badan aad isticmaashid qofka waxay ka dhigayaan qof darawsina oo aan fiicneyn oo miyir sometimes waa lagu miyir daboolma marka gabadhaan walaasheen ah waxa macquul ah in loo isticmaalay ketamine ketamine waa daawo qofka inta waxa laga qaadan karaa xidid waxa laga qaadan karaa muruq waxa laga qaadan karaa afka marka gabadhaan sida ay sheegtay waxay dhahday cabitaan ayaa wax la iigu daray kadibna sidaas ayaa muqaalka la iiga duubay ninkana ma aha nin ay ka shakisaneyd waa nin ay aad isku dhawaayeen say sheegtay ay saaxiiban ahaayeen walaaltinimo badan ay u heysay marka daawadan waxay ka mid tahay daawada hadii cabitaanka lagu daro lagu miyir daboolmaayo qofkan uu miyir daboolmi qofkana taymku uu miyir daboolmayana waxay qaadan kartaa 20 daqiiqo ilaa 1 saac ilaa way ka badnaan kartaa marmarka qaar waayo qofka hadii la siiyo daawada inta loogu talagalay daawada waxaa lagu dhuftaa qofka lagu siiyaa miligaraam hadii ninkani oo in ka badan gabadhii cabitaan ugu daray oo wax badan ugu daro overdose uu ku sameeyay taayin badan ay gabadha suuxsanaan kartaa wax walba uu damacsanaana ninkaasi sidaas ayay ugu fududaanay waayo qofka duu mar cabitaanka isticmaalay daawada loogu daro uu miyir daboolmay waxba asagu ma oga marka waxa muhiim ah in aad iska kontrooshid ama gabdhahaana Soomaaliyeed iska kontroolaan cabitaanada ay isticmaalayaan marka aysan xaafadahooda joognin ay joogan meelo kale ee sidoo kale gabdhaha waxa kula talinaya mar walba in ay ka taxadaraan inaysan nimanka kula kulmin meel aan xaafadooda ahayn waayo xaafadaada waxa jooga waalidka walaalaha familkaaga jooga laakiin hadii aad baxdid aad meel kale aadid aad qof la kulantid nin saaxiib iyo walaaltinimo ma galo waxana tusaale idin ah gabadhaas sheegtay in ay qofkaas qof aad isku dhaw ahaayeen ee qof ay ku kalsooneyd ahaa haddana muuqaalkaas ka sameeyay oo kaniiniga ugu daray cabitaanka marka hadii cabitaan lagu daro daawo waxa ka dareemi kartaa dhadhanka cabitaankaas oo aan sidii hore ahayn kaba soo qaadbo mango kale ayaa isticmaalaysa ama orange dhadhankiisa waa taqaana hadii kaniini lagu daro oo lagugu daro 5 xabbo ilaa 4 xabbo oo kaniini ah kaniinigaas markuu ku milmo cabitaanka dhadhanka cabitaanku wuu isbedelaya markay cabitaanka cabaysiin mar walbo dhadhankiisa aad u dhadhamiya ugana taxadara ugu dambeyn waxaan aad uga xumahay muuqaalkaas aan shaxumada ah oo gabadha walaasheena laga faafiyay lagana duubay ayadoo miirkeedu aan jooginin maanta waxay nooga baahan tahay in aan garab istaagno kuna dhiirigelino gabdhaheena Soomaaliyeed in ay mar walba ka taxadaraan iskana ilaaliyaan in ay raacaan ragga qaar kulana kulmaan meelo aan munaasib ku ahayn ugu dambeyn waxaan idin kula dardaarmayaa in aad muuqaalka sheer gareysaan like-na saartaan si uu u gaaro gabdho badan ugana faa'iideystaan waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan intaa muuqaalkan mid la mid ku kulmeyno sidaas iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu